markii ugu horeysay maanta waxaa jaamacadda magaalada Burco ka qalinjabiyey lamaane iyo waliba mid ka mid a hooyooyinka qoyskaasi maxamed khadar rooble xaaskiisa xabse cabdilaahi xuseen iyo weliba hooyadeed ayay u suuro gashay maanta inay wada qaataan shahaadada koowaad ee jaamacadda lamaanahan ayaa midba gaarkiisa ugu hamii jiray inay wada gaadhaan maalintan u taariikhiga ah maxamed rooble ayaa ugu horrayn sheegay inay maanta ka midho dhaliyeen mid ka mid a himiladoodii ay naawulayeen shucuurtii maanta lama soo koobi karo waxaan odhan karaa maalmaha kale maalmihii iga farxadda bannaa maca maalintan qoyska yageelayey maadaama hooyada iyo xaaskiga iyo hareerahayga taagan yahay inay qalin jabiyeen dee shucuurtayda wallaahi aad iyo aad buu dareenkayga u kacsan yahay ka warhambal ma filaysa sidan oo kale maanta inaad faamiligaaga la qalin jabin doonto wallaahi dee horta wax kasta maaha nasiibka ka qoran iyo calafka uu ku hamii jiray mar intaan oo ka yarba dugsiga secretary dhigta inaan lamaano anaga ah amba dee qoys noocaan aan la qalin jabiyo laakiin nasiibka ay saacideen adiga xaaskaagu markay waxbarashada sii wadaan ma ku hamaysaa haa aad iyo aad maadow koley xaasku iminka waxay diyaarinaysaa ku jirtaaba caafimaadka ilaa isku waday waxbarashooyin badan oo guulo badan ka gaadhay iyadoo hooyaba ilaa b h d inaan ka gaadhno waan jecelnay insha allah kooxda star t v asxaabteeda dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa waa mahadsantihiin dareenkayga kuma soo kobi karaayo halkan maanta aad iyo aad buu sarreeya aad baan u faraxsanahay anoo keligay qalin jabin lahaa sida dhallinyaradan ila qalin jabisay jaamacad ka baxday oo kale sidooda uma faraxsanay aad baan uga sii farxad badanay waayo garabkayga waxaa taagan hooye macaan oo dee intaaba waxbarasho igu soo waday iyo sawjkaygii oo muddo dhexdaasa aanu kusoo wada dhacnay shabakada waxbarashada aad iyo aad baan u faraxsanahay hooyo gred anoo dhinac ka waday dhinac ka waday walaanu kale laba maxad dhigan jirnay intii aan zegandariga waday maxadkan aan dhiganayay cunoo maxad markaa galay wan yar dhiganayay ayay soo gashay middan aanay ismaan lahayn waa wada qalin jabinaysaane afar sana ama saddex sana dhigtii dhiganaysaa laba sanay dhigatay u dambeeyey waan ku wada qalin jabinay waxaanay kula talisay hooyo ayaana maanta taladan iyo guushan maasha allah ka dambaysa ilaa kasiko waxaanay kula talisay inaa jaamacadda la galo aad baan ugu faraxsanahay isku kursi baanu ahayn annaga maantana wada qalin jabiya insha allah anaan rajaynaynaa inaanu sii wada wadi doono waxbarashada sidaas dad baa aaminsan xafsa haddii qofku xaas noqdo hooyo noqdo inaan waxba baran karin dadkaa maxaad leedahay xaasku uu firfircooni dhiirigelin aqoon higsi waa inuu yeeshaa waanu yeelanayaa waayo hooyo markaad noqotay maaha adduunyada o dhan inaad hooyo noqotid caruurtaa tarbiyadanta wixii ay kaaga dayanayan waa barashada aad hadhow u diri doontid marka adigina waa inaad waxbarataa ay kugu daydaan ubadkii maasha allah dee alxamdulilah hooyo waxbaranaysa maanta waa ti garabkayga taagan aniga iyo caruurtii kale dhammaantood dewana wada garab taagan tahay walow aanaan halka ka wada qalin jabinin dhammaan caruurtii markaan waa rajaynaya inaan ubadkayga iyagoo insha allah intaa yeenka badan aanu la qalin jabin doonaba hooyo sabaad cabdilaahi madar ayaa dhankeeda faahfaahin kooban iga siisay maalintan ay sida wadajirka u qalin jabinayaan mid ka mid a qoysaskeeda damaha habay ubadkaygii qoys ka mid ahay ila qalin jabinayaan dee alxamdulilah alxamdulilah waa nimco ilaahay nagu soo nasoo gaadhsiiyey weeye waxbarashada waxaan soo waday 2011 baan bilaabay markaa intaa waan soo waday maraan dugsi madarasad hoose soo dhiganayo maraan maxad soo dhiganayo maraan jaamacad imika joogan qalin jabinayaba wallaahi caqabaduhu may yarayn oo dee qof hooye ubad soo korinaysa oo reer mas-uul ka soo ah oo maxaan ku dhahdaayay waqti dhexe carurta weliba igu agoomoobeen oo xaalad walba adag kusoo jirtay baan ahaa hase yeeshee ahamiyaddayda sidaan maamulkooda iyo korintooda ugu hamiyayay baan ugu hamiyayay waxbarashadooda iyo tayadaba ilaahayna waa igu guulay insha allahwaxaan ugu baaqayaa dumarku inay waxbarashada isu taagaan oo ay waxbarashada bartaan yacnihii inaanay in ilaahay hanuuniyo mooyaane aanay awood u helaynin ubadka haddii ay waxbarashada ka fadhiistaan oo ay ubadku dee waadkaa qudwo ah cilmigan waxaan uga faa'iidaynayaa insha allah kartidaydii karaankayg halkay gaadhsiiyeen ayaan uga faa'iidaynaya insha allah anoo sii wada baan rajaynaya inaan bulshadana wixii ilaahay igu guuleeyay aan wax badan soo baro mahad cali goodir star t v burco